أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعلن سيدة ميديا وإذن السلامي و... وعبد الناصر ديري أو إذن له أعلن سيدة ميديا وأد إي أد أياد السلامتهم marka waxaan rabaa waxaan ka soo hadlayaa banaanka Holland ba ka soo hadlayaa Netherlands ba ka soo hadlayaa marka waxaan ka hadlayaa laba kelmo oo aan idin ku badinayn sideeda waxa la yiri sideedaba marka oo arrinu dhamaato qofka ka daba hadla mudoqona masawaa dirac Soomaalidu saas waa tiraa haddana maamaha kale tiraa waxay tiraahdaa xeera iyo fandhaal marka kala dhacaan wixii laga daba raadiyaa waa qalad waa arrin dhamaato qofka ka daba horta Hassan Sheikh marka lagu dhacay kursiga uu aysan markii lagu dhacay galmudu waa arkay waan maqlay madaxweynnimana waa raaday marka intaas la sameeyay oo hortiisa kursi asagu iska leeyahay oo oday ka yahay madaxweynaha oo soo maray oo asagu wakiil ka ahaa oo inuu isagu qaban qaadiyo oo qofka beesha u fiican looga dhigo xildhibaan ay ahayde maanta wuxuu sheegay ta Hassan Sheikh waddanka waa la goysay mar kale ha la goyn dadkan ha la goyn waa isla waa walaalahay waana dadkaygii waana deegaankaygii waana ummadaydii ha la goyn walaalow raali naga ahaad saacadan ma tiraa dhaasana wok wax jira maahan madaxweynena la maba ahanba madaxweynuhu wuxuu ka dhigtaa warta qalad weyn soo galay markaaga horena ummadda waa sirta siday farmaajada u sirta laanno maanta beeshii aad ka dhalatay kursigeedii ah hortaada lagu boobay yaa ku booba guddoomiye gobol waa barasan say ku dhacday madaxweyne sidaaga dhacay oo maandaydka ka dhacay asa u boobi kara horta kursiga xeertaa madaxweynena waa raaday waraali naga ahaad madaxweyne Hassan Sheikh walaalkana tahay waa ku ixtiraamnay waa ku kaadinay wadankan 4 sanad waxaan rabta ka sameeyay ma sida ninka Fahd Yasiin mid kale oo shiiqaala ah wuxuu ahaa milkiilaha dawladda oo dawladdaadina saas u ahaa marka ama isku filnaada ama wadanka nooga taga ama wadanka noo daaya waxaad qaban kartaa waxaad tiinba male yaa ama la imaada caqli milkiilaha dawladda sida waa ninka la yiraahdo Fahd Yasiin midaa agtaada fadhiyo iska daldalaya lacagta ummadda Fahd Yasiin oo madal lacagta soo rabo ku yeela marka adinka wax daldalasha u timaadeen umidna iman madaxweynnimay oo umadeena daba qabataan magac Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed aad kor u qaadaan raali naga ahaada salaam alaykum raxmatullahi wabarakaatu alan sida media ha u arkin ninka hadalkaasu waa hadal sax u bii kama dhabcaana salaam alaykum raxmatullahi wabarakaatu bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakaatu wali yaan ka hadlaynay maal walba hadda waa taagan yihiin lama quusto madax dhagale lagama quusto midisa uu raali maalinba kuwaad TV soo taaga oo la Soomaali ah laga hadlo Soomaali hala badbaadiyo anaga badbaadiyaala bool jeer baan ii sheegay in waxa halkii jiray waa la arraas jiray mid la arraas jiray hoos jiray hebel ninku ma kuma dilo koofar buu siyaasi jiray ama Ethiopia uu gali jiray ma ku qof dilo ama Ethiopia uu gali jiray ama koofar toosi siyaasi jiray koofar uu waa sidii dad dad toodi laga soo ayrshay oo aan tay karin meeshoodii qabiilad aan wax kuu darsan oo kula samaan dushka weyna samaanana samaanana kula iman haya waa ku kordhayaan waxay ku kordhayaan baysna ay jirin hawiya laga hadaa hawiya dhul hawiya laga hadaa dhul hawiya ayaa laga hadaa naman minna buurna ka yimid minna boosaas ka yimid minna garow ka yimid minna burca ka yimid yaa intee soo saftaan waxa mar shirku qabtaan bilayn samaran badbaadeen war samaran maxaa ku darsad maxaa ku darsad samaran baad badbaadisid kan leeb taadi haba yaraat ha yaraat ama ha badnaate kugu nicmayno laakiin adoo waxay ku darsan oo kaagiina gaar ku yahay oo dhibkaagii nabcada dhibkayguna aniga dhibkaaguna aniga dul saaran yahay
oo dhibkaagaana ila soo aaday oo kaaga ka soo fogeeyey ayaad waxaad leedahay sool halbadbaaso nimankan haweeye oo inkaarta ku dhacday waxaan leedahay horin maaria boqo jeer baa inay sheegay waxaa lagu dirirahaya waa dhuntiinii soomaaliya isu timaado waa nabo ha la muujiyo laakiin waanimada waa in wax laisu darsado degada boosaasada midda garacdii kala dhaay dadka maka dhaxaysaa midda berbere dadka maka dhaxaysaa canshuurta berbere dadka maka dhaxaysaa tan boorena dadka maka dhaxaysaa tan garowa dadka maka dhaxaysa soomaali maka dhaxaysaa waa soomaali waxaan ka hadlay dad kale maahan maxaa lafteena ka siibay soomaali waa kala tagta waa ujeedaan hawyaha hamar dhooma oo leh warbadanka aan badbaadsana iraa soomaalidan maqaan soomaali waa isbadbaadisa adinku isbadbaadsa daara waa isbadbaasho waa ujeedaan waa nabad isaq waa isbadbaasho wlukiisa waa ujeedaan waa nabad waxaan ubadiina lagu dirirahayaa waa adinkii jareer weyn jareer weynna dabadheer bay noqoto waxaa dhulkooda la duminhayaa waa adinka waxaa ilmahooda la leynhayaa waa adinka waxaa abrahooda la leynhayaa waa adinka waxaa sheekooda la dilahay waa adinka sheekayaalba ma lihin haddee sheekh leedahay culammadu intay kacday wax sheegi lahayde culamo ma leh hawiya culamo ma leh diinta waa barteen ma lihi diin ma yaqaaniin lama laha laakiin diinta waa barteen laakiin waa diin doqon gashay ilaa diintan waxa u daran baa diinkii doqon gala doqon diinkii gala waa xaq iyo xaqdarada kale soo ekarin sheekh hawe intuu soo istaago waxa waa xaq waxaasna waxqdarra ma oran karo halkaasu cirid weeya oo ninkii lacag haysto xoogaada xuddoodaa walaal maa macne dadka sadaqaha ruuraha sadaqaa keenta nin ma jeertoona ma u wadaa ama isaaq u wadaa marku xalgaa ka qaado maaragte gacanta marka laga taagay masaajida mid baa malyanaa dhiibay laba malyanaa dhiibay dadkii abaar baa dhammaystay ya war waxaad yeeshaan rubadiinaa lagu dirirahayaay dhulka horta isnadiifiya soomaali xusumada soomaali waa kala tirta haddii soomaali isku timaadana koowaatee haddii aan soomaali isku imaan dhulka ka caysada dadka maanta kuwaa soo shiray soomaali badbaaya shirki waxaan u qabannay nabadgelyada badbaadada soomaaliya war hor ku qaba garow iyo boosaasiyo ilaas anaga ku qabo meesha qarna iyo burcayo ku qabo aniga xabar hagu qabana ku qabto intaas saa horrimaysaan wallaahi farmaaja waan ku soo noqonahaya way usa tegayn mid kelitaana waa imaanhaya rinkaas ilaa doqon baad ilahay doqon kara almaym haye waa doqone diintii waa ku cajaartay ordo ma sheegtaan oday ma lihdin odaygiina waa aragteen waa raggaa hebel iyo hebel iyo hebel mar xasaxaad u horeeyo ma tiri karee yaa oo inkaarta ku dhacday war goormaad wax garataan oo wax qabsanaysaa kulli cibna fidna geel gaab gaal berkee dhulka ayagaa degan loogu yimi maa habargeerka cayrs ka cayrs maa habargeer dhulka waxaa ku leedahay dhulka hadda wax ku leedahay wax ka daafacto haddii kala cayrsa dadka habargeeri dhulka waxaad ku leedahay wax ka daafacato cayrsha dadka anaa habargeeri cayrsha banaanka noo tuura nijaasta nijaas rusha dadka soo arkacaya kulligood farmaajo la socdaan hal maanin oo soomaalinimo iyo hawiyinimo ka shaqaynaya maanta laguma arko hawiyinimo maba aaminsana hawiyinimada ka cayrsha meesha wasaqda wasaqdu dhashay waa ka rooblaa la diray boqol baa la tirsoo jiray lacagtaa qaada tiri oo iska sii daa tiri farmaajo hoos kala gala war wehenaan ka badan ya xilligii sablaala guntawaari loo soo rari jiraa la jooga ilmaadayaal waxaad yeeshaan soomaalinimada goobaysa ma jidhe dadka waddankeena daafacda dadka ka cayrsada haddii soomaali isku timaado dadku edab leeyahay soomaalinimo la rabo walaalnimo la rabana oo wax soomaaliya aragto sharaf la aragtaan raaca laakiin haddana hadda soomaali ma muuqato warbaydaa ma tegi kadhib kismaayi ma tegi kadhib iska daagaal hayo gedenshe ma tegi kadhib iska diwaha ka shaay bal dasoojiye war maxayna ku dhacay oo muqfuro alleen keesii aan waddanka xoreystoo ka cayrsha dadka waddanka oo waxaa inaad leeyihin dadka tusa quwaddiina muujiya taladiina muujiya abgaalow wixii xamar ka baasta waa idinkaa beeyey
مرجع هبر جير كعيش التقول هذا زود مرجع حتى من الكهرة وسبا باين راهدا دور كحان كل دور ما هو يا شاطو كل يوم ما هو كده فعل أحبكم الله أنا هبر جير أحبكم اللي طوال بهون من العيش عيش النان كنوع عيش هتيك لو حلقة دافع وضنك وضنك إنك دافع ده وهو يحب دافع وحمر بحق دافع وقولن هي فاد يا سيني فرماتي تلحق سارة يا وضنك هقوله مركز سوالي هاللوية سوالي وين الاسوية او هاي غبسه اذا دريد ما تشوه كنسة او هاي غبسن برو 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 هيب الباد دي دي هيب الباد دي دي هيب الهيب المهيك واهية مهيس كوك يعني حوالا هاقي حوق هاي الشاحب كوليه المون داليو صاحب كوليه مستوى الدقام بصاحب كوليه عيش الضدك انو ما نور بين ما عايو كان يمنع عذاب كريع عيش الضدك رابلان هالسجونين رابلان هالسجونين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاله على نسيد ميديا وحن إذن كل بقادين إن شقة وأنا أكسن وضد كي ضلك الصومالية ده ده هيسين وحن إذن لام إلهي هاي إن كمارك تا أمال مريو رنت وحن ربع أركتي ده إنهم كسو قد بيها الكان كساب سن دورشة ده يوحي لمدة أنا وحي لتارنت دورشة إني سدعينين سن سنت كصوص عدي كان كحجة منا إلا لبطن لبطن كوني لبطن يأفرت كهر سبب تنسداس ولا واحد هاي كوي لصوت دورت الشم بلاط كهر أو كنتم كي أفر كحمن هذا أو ها إن أقل كسرة بعشرة واحد لقي لنا إن إني سن هي سن كارر كي أقون سجا أي واحدة قالها يسكت بران وهو تلا ضي سجاب حيان يو نول معلومات كودة صدق ذي بقوله كلنا فرب ولي لما صارن كوي ليري walaga soo doortana oo dhowrka qofooda ahana waa la iskula dhigan yahay qabaailadoodii raali kama ahan sababtoo qasab dhiga dhana lagu meesha lagu soo taago lagu soo magacaabay runtii wadanku ma haysto madax hoggaamiyaha ma haysto ninka xilku ka dhamaaday farmaajo iyo fahad yasiin dad siyaasad wadan ay ku hoggaamiyaan haya ma ahan waa dad un argixsada la shaqeysto sida wax loo soo qarxiyo iyo sida wax loo laaluusho iyo wax si loo hagaajiyo biska shaqeeya sababtan sidaas u leeyahay waxay tahay haday siyaasad yaqaanaan halkan ummada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ma la soo gaarsiin ma soo gaarsiin 45 sano la soo dhaafay wax la qarxiyo wax la boobiyo wax la diliyo wax la cabsiyo laga ma dhigan wadankan lagu ma soo hoggaamiyin xaq jirki dadka xaq jirka ay ku soo maxay wax qarxiyo waan ognahay waana la sheegay ummada Soomaaliyeed hore uga hadashay فرماج مركي حلك الجوري جي صدق ويك بعدي إنه هشيس لقلي خادر إيه الشباب يو أسوي إنه هشيس صدق جي سودا وضد قلين وقصة بسنة الشباب ماشي لادر إنه قحيان أيق الأسكر لقد جو أيق التوبر قدرنا العجها بحسه كان أوه نادو شات دولة أوه نادو أو مارك تا كبحيو أمر رض حلكي هدو قدر مع الصومالي ده مركي أركا يعني سداس إنه وحيلي لقمة هار إيمانينه وحليري mandate ku haystaan ninkaani faraha ka qaada halal shaqeeyo wuxuu rabaa sameeyo wuxuu rabaa sameeyo maanta waxa la isla soo gaaray meesha qofka bil aadanka afkiisa gacantisa is soo gaarin oo wuxuu afka gashto una haysanin dadkii ilmahoodii lagu hor daldalo ciidamo laga soo aruriyay maamul meelaha gobolka kale laga soo aruriyay ay gabdhii yar yar ama wiilasha yar yar kuftin wadareed loo geysto oo ciidamo ka jixin jixinin oona ka taxsiinin oo raisul wasaaruhu xitaa uu suka taxsiye karin marka runtii aniga waxa ila taar raisul wasaaraha lama aamini karo maanta waa ka xilka ka qaaday gudigii xalinta khilaafaadka kuwa kala cusubna keenay walaalahayna warbaahinta madaxa banaan wiigi hore si sheegeen inay sidaan sameey doonaan oo loo soo dhiibo doono roble inuu xilka ka qaado kuwa cusubna uu keeno marka la isku ma aamin karaan leeyahay maamul goboladeena lama aamin karo asaga lama aamin karo sababtoo ah ayagoo dhan waxa gagadiyay Fahad Yasiin gagadiyay oo meesha u fadhiyaan dhamaantooda marka runtii waxaan leeyahay Soomaalidu inay isku tashato way wanaagsan lahayd Soomaalidu ayagu isficlaana ayagu ficilka isku haya oo isbaabinaayo oo magaalada Xamar iyo hawiyaha kale leeyahay waa la kor saarin yahay runtii waxa ficnaa leh dadka Soomaaliyeed inay fikiraan sababtoo ah intay isleeyeen ayagu ee buuro iyo meel kale xadidanayaan ay leeyeen halkan anaga aray waxan kan anaga aray anaga badan iyo anaga xub badan iyo anaga fulan ee wadankooda waa lagu soo wajahan yahay
maalin kasta Itoobiya nolol bombooniya dagaaladoodii meeshii marayeen iyo waxay sameeyeen ee runtii muhiimad ma in la seeyo ma aha ila taas oo to dadka la baabiinayo Itoobiyaan ma aha waa Soomaalidii wixii ku dhex noolaa kulay dad yar ee laakiin ay waxay aaminsan yihiin ayaga Eritreebo Itoobiya Eritree waxay aaminsan yihiin dalka Soomaaliya inay iyagu leeyihiin ee Fahad iyo Farmaajo waa ku siisimayaasha oo raisul wasaaraha Itoobiya inta ayaga wuxuu la xalinayo halka ku sii haynaa si mirmeerina marka maadaaba hadda lix bilood lagu soo doortay kuwa aqalka sare kuwa kalena afar la darinbo de afar sano ay qaadanaysa Soomaali afar sano ama saddex sano hadirka bacdiya oo sidan ku sii jirto waxay qaadanaysa soddon sano waa soddon sano nolol mid tahay runtii marka waxa fiicnaaleed runtii dadka Soomaaliyeed inay go'aan ka gaaraan nimankan argagixisan yihiin nimankan qowlna ma lahan axdina ma lahan rag diya aqaana ma ahan weliba ninka madaxweynaha madax ka dhamaaday waqtigu weligiis isagoo dukanaya laisma tusin masaajidka oo ku yaala madaxtooyada iyo mid banaankiisa ku yaala midna iyo maray ii tahay midna waa ninkii hadda koor qasab rabay inuu ku marsiiyo baarlamaankii tobnaad ee sharcigii qoomanluudyada oo naagaha u soo dhiibay asagii khayraa ka wada shaqeeyeen oo rabeen in qasab lagu dardarsiiyo oo lagu geliyo dabcan markaan hadduu kusoo noqdo hadday kusoo noqdaan nimankaani sharciga qoomanluudka iyo ka badana la marsiinaa meesha naagaha laxoogaa soomaaliya weligood lagu eegay jiray hadir nimankii laxoogaa iyo wiilashii laxoogaa hadir noota la waayahan sanadadan nagu soo siiyaday marka runtii aniga waxay la wanaagsan soomaalidu inay runta inay waajahdo carab ay u jeedin waxa sidaas u galay soomaaliya xaasid ku ahaayeen soomaalida ayaga xaasidka isku ahayn oo ku haya magaalada Muqdisho iyo bartamaha iyo koonfurta dhibaatada ku haya ayagana dhibaatadu ma hor doonto marka dambe sababtoo Soomaali cidina ma kala jecla shayan qof uu dan kaliya ma lahan aadinka un baa dan leeyin kaliyahay in madax la isku kingiriyo la isku kingiraaqo la isku duro marka daa waxaan idin leeyahay Soomaali Allah u booqo dhammaan leeyahay salaam aleykum dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.